guddiga doorashooyinkii xuduudaha ayaa xalay xilli dambe ku dhawaaqay natiijadii doorashadii ku celiska ahayd ee shalay ka qabsoontay deegaanka hoose abaqeyl oo ka tirsan dhadhaab. Sargaalka ugu sarreeya guddiga doorashooyinka xafiiskiisa dhadhaab, Master Siyaad Mahad Sabuul, ayaana ku dhawaaqay codadka ay kala heleen saddex mudane oo ku tartamaya kursigan oo kala ahaa Cabdiwahaab Sheekh Cusmaan oo ku magac dheer Sheekh Xaale Maxamed Sheekh Cali oo loo yaqaana Amin Kumbiita iyo Xuseen Deeqow Macalin. At least we have come to the end of this activity. Finally, I want to announce my final results, which I have tabulated into Form 36B. Total results, I will announce the total results for every candidate. I will begin with Abdiwahaab Sheikh Osman Hade alijumudu na akajipatia kura 1,806. Abdiwahaab Sheikh Osman Hade managed to garner 1,806 votes. I have Hussein Deqo Maalim, who has managed to garner 27 votes. And finally, I have Muhammad Ali Sheikh, who has managed to garner 1,961 votes. With all due respect, guddiga IEBC ayaa ku dhawaaqay Maxamed Sheekh Cali oo ku magac dheer Amin Kumbiita inuu mar kale ku guuleystay kursiga woorka Abaqeyle. I want to officially declare Muhammad Ali Sheikh as the duly elected member of Abaqeyle County Assembly Ward. Deegaanka Abaqeyle ay ka diwaan gashan yihiin codayaal gaaraya 6,023 qof ayaa waxaa codeeyay in ka badan 379, taas oo ka dhigan 63% sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka. Waxayna kala heleen tartamayaasha Cabdiwahaab Sheekh Cusmaan oo ku tartamayay tigidka xisbiga Jubilee 1,806 cod, Xuseen Deeqow Macalin oo watay tigidka xisbiga KANU 27 cod, halka Maxamed Sheekh Cali oo loo yaqaan Amin Kumbiita ku tartamaya xisbiga ODM uu helay codad gaaraya 1,961. Mudanaha mar labaad dib loo soo doortay Maxamed Sheekh Cali oo ku magac dheer Amin Kumbiita ayaa isagoo faraxsan dareenkiisa oo kooban markii shahaadada la guddoonsiiyey u muujiyey sida tan: Waxaan soo doortay markii labaad ee Abaqeyle Ward. Waxaan rabaa inaan u celiyo mahad khaas dadweynihii reer Abaqeyle, taageerayaashay khaaska ahaa ay soo istaageen inay ii codeen aniga. Waxay muujiyeen dadweynihii kalsoonida ay ugu qabaan inay mar labaad i doortaan. Taas waxay xukuntaynaysaa ninka mas-uulka ah maxsanada loo qabo in marka lagu soo celiyo. Waxqabadka aan qabanay, waxtarkii aan darnay ayaana lagu soo celiyay. Aad baan u faraxsanahay, maad Ilaahay iska lahay. Dadweyne isku soo baxay qoraxda u istaagay inay kalsooni si kalsooni ugu doortaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, awaal baad leedihiin, karlaad insiin. Si kastaba ha ahaatee, doorashada ku celiska ee waaxda Abaqeyle ayaa xalay xilli dambe ku soo dhammaatay jawi deggan oo nabadgelya ah, inkastoo mudanayaashii laga reeyay aysan soo xaadirin goobtii natiijada looga dhawaaqayay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.